si loo joogteeyo ammaanka caasimadda ee sida buuxda u soo hagaagay bilooyinkii dambe loona tirtiro dhibaatooyinka amnidarro ayaa boqolaal ka mid a ciidanka booliiska soomaaliyeed gaar ahaan qaybtooda xasilinta caasimadda waxaa maanta lagu wareejiyey qalab iyo saanad ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen iyadoo loo diyaarinayo in lagu wareejiyo sugidda amniga caasimadda ciidankan oo dhowaan tababar uu u soo xidhay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed sarreeyo guuto sulub axmed firin ayaa waxaa maanta dhiiragelin iyo dardaaran ugu tegey taliya kuxigeenka koowaad ee ciidanka booliska sarreeya guuto cismaan maxamed cabdulaahi kaniif taliyaha ciidanka birmadka booliska gaashaanla sare saleebaan maxamed axmed dulmidiid iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir gaashaanla sare mahdi cumar muumin iyo saraakiisha ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda dhiigan cusub ee ku soo biiray ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa ah dhallinyaro lagu xushay aqoon kana reeban isticmaalka wax kastoo maandeeriyo ah si bulshada ay ugu shaqeeyaan hufnaan iyo daacadnimo kana dheeraadaan wax kasta oo liddu ku ah sumcadda ciidanka booliiska soomaaliyeed ugu horayn taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir gaashaanla sare mahdi cumar muumin ayaa kula dardaalmay ciidanka maanta la qalabeeyey inay waajibkooda ciidan u gutaan si hufan iyo sharxidda sifaha askarigee wanaagsana ee ah dhimrin iyo akhlaaq wanaag taasoo ah sababta hanashada wada shaqaynta bulshada soomaaliyeed waxaa lainka rabaa oo kale inaada balwad barni hal qofoo bawma jiro waxaala rabaa in caasimada in laga dareemo in ciidan cusub ooaqyaa ayyimaadeen uruuda iaailaaliaan dad xabad iaadnardidaawaalso bara agaaasoobara macalimintaamkasoobaxdeeboliisatiin bulsada iadla haqyskarabaa xogta iaahea meelasotahewaaana rajaya hadi intaaaan helno in boliiska cudud iyocidakusooasido kale taliyaha ciidanka birmadka eebooliska soomaaliyeed gaashaanlan sare sareebaan maxamed axmed dulmidiid ayaa dhankiisa u sharxay ciidanka muhiimadda wakhtigan ay u leedahay shacabka u adeegidda iyo ka qabashada gacmaha khawaarijta waxay u adeegi doontaan ummadd soomaaliyeed oo u baahan heelkiina wx kasoonabadgelyada xudhimay inaad ka celisalrabaa dishibiliinki iyo nidaamkiinlabaran aa kula dhaqantaan waa ku balanamo in ummadda loo adeego si daacada yaa waan u dhaarateen قلبك يدول على الابريعيين عيداً كبولوس كقيبتوا دا حاسلين تا عاصمة اي واحوين كبدالي امن قوود اي عاصمة دا وهين عيداً كنعصب كو عيداً ككاول قلع عاصمة دا سيبولشا دا كنو المغدشو